dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karan warka TV-ga wadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageertay talaabo uu qaaday boqorka dalka Urdun. Dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay Soomaali ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya. Maamulka Puntland oo sheegay in deegaanadooda uu ku kordhayo xanuunka COVID-19. Dad abaara ugu dhintay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia. Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay inuu guul dareysto wada xaajoodka socda ee doorashooyinka. Qaramada Midoobay oo baaqada ugu dirtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobadii ugu doorka roonaa warka TV-ga wadaagna daawadayaal waa inaga inta.